waxaan rabaa inaan dadweynaha soomaaliyeed halkan aan kula wadaago fariin aanu u dirayno waddamada caalamka, danjirayaasha dowladaha caalamka ee jooga dalka. Waxaa jira danjirayaal mararka qaar qora oo dira oo u soo dira dowladda soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed fariin aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan, madax bannaanideeduna ay tahay mid buuxda oo sovereign state ah, arrimaheeda guduhuna ay yihiin lama taabtaan lamana farageliyaan. Sida ay xuquuq leeyihiin dhammaan wadamada madaxa bannaan ayay Soomaaliyana u leedahay xuquuq madax bannaan. Soomaaliya cidna doorashadeeda ma farageliso, twitterna uma qorto. Sidaasoo kale wadamada saaxiibka waxaan ka filaynaa inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo wadajirka bulshada caalamka. Waxaan rabaa inaan runtii fariin adag halkan aan uga diro Soomaaliya iyo wadamada caalamka waxa ka dhexeeya isfaham iyo xidhiir wanaagsan. Waxaa kaloo aada ugu mahadcelinayaa wadamada wax badan la soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, mana illowsanin abaalka ayna ugu leeyihiin dowladahaas. Iyadoo abaalkaasi jiro, haddana dowlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aanu mas-uul ka nahay. Fariin kasta waa ka hor imanaysaa madax bannaanida iyo gobonimada jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin. Intaana waxaan rabaa fariinta inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham, istixgelin iyo is-ixtiraam, sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga. Dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana ma jirto. Waa mahadsantiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa bulshada Soomaaliyeedna aanu sheegayaa shirkii madasha wada tashiga qaranku si fiican buu u socdaa. Waanu sii soconayaa, waxaanan rajaynaynaa inay ka soo baxaan go'aamo dhaxaldhal gal ah oo inoo hoggaamiya doorasho hufan oo nabad ah oo xor ah oo qurux badan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin Wino Brito, saacadahan oo kale. Cid kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ee ugu horeyso iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool, dhammaan gudaha Soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo sabaanta jecel, waxaan rabaa inaan rabada xaawo iyo dhammaan umadda Soomaaliyeed ku sheego. Go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kun ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood iskugu darmatay ilaahay laga mayangalo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraara oo aan qaadan karin, aan u laqno wax kasta oo aanu ku faraxsanayn, isku gelin aan qaadano, inaan ku faraxsanaano si shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo ilaahay ka muuqato. Biidin illaahi tacaala, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha allahu colaadii gobolkeenkeeda si jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland, faylkaas waan soo xirnay, waan dhammaan. Waxaana ugu talagalay inaan gudaha ummadda Soomaaliyeed ugu hirino, gaar ahaan ummadda gobolka degan aan ugu hirino, sababtoo ah Soomaaliya dal qudbaysan muddo badan qarannimo iyo burbur ku jiray ay dhacday in dowladdiisu ay tahay hadda mid urdun ah oo tilaabo qaad ah oo u baahan in la wanaageeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna inta badan ay noqdeen oo madaxda dalka oo shariifka socdaan arkayseen in ay dhacday in qofna qof uusan u tanaasulin. Waxaan go'aansaday marka aniga shaqsiyan qaybka aan dhibka ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda ama wacyiga jiraa looga ahaa inaan ka qaado. Waxaana qaadanaynaa insha raxmaan, shacabkaygu waa shacab nabadeed, gabar ahaana gobolkan dadka ku nool waa shacab reer Jubbaland. Waxaan qaadan doonaa Jubbaland aan lagu khilaafsan, la isku khilaafsan. Cid kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ugu horeyso iyo shacabka Soomaaliyeed
gobolkan ku nool dhammaan jidhaha soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo sabaanta jecel waxaan rabaa inaan rabada xaawo iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ugu sheego go-aankan aan qaatay asliyan wuxuu ku salaysan yahay in shacabkeena soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay ilaahay laga magangaro oo ay kow tahay abaar xanuun iyo cudur inaan u naxno oo xadidiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aan qaadan karin aan u laqno wax kasta oo aan ku faraxsanayn aan isku gelin aan qaadano inaan ku faraxsanaano si shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo ilaahay ka muuqata biidin illaahi tacaala waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo ma maqli doontaan mana arki doontaan mana dhici doonto insha allahu xolaadii gobolkan gelisi jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowladda jubbaland faylkaas waan soo xirnay waana dhammaan waxaana ugu talagalay inaan guudaan ummadda soomaaliyeed oo ugu helino gaar ahaan ummadda gobolka degan aan ugu helino sababtoo ah soomaaliya dal ku daysan muddo badan qarannimo iyo burbur ku jiray ee dhacday in dowladdiisu ay tahay hadda mid urdun ah oo tilaabo qaad ah oo u baahan in la wanaageeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo ummadda soomaaliyeedna inta badan ay noqdeen oo madaxda dalka oo shariifka socda aad arkayseen in ay dhacday in qofna qof isugu tanaasulin waxaan go-aansaday marka aniga shaksiya qaybta aan dhibka ummadda soomaaliyeed ama siyaasadda ama wacyiga jiraa looga ahaa inaan ka qaado waxaana qaadanaynaa insha araxmaan shacabkayga waa shacab nabadeed gabar ahaana gobolkan dadka ku nool waa shacab reer jubbaland waxaan qaadan doonaa jubbaland aan lagu khilaafsan laysku khilaafsan wafdi ka socda dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa maanta u tegay gobolka gedo soo dhaweynta wasiirkii amniga jubbaland heshiis ayuu la galay dowladda federaalka ee soomaaliya dhinaca kalena madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa soo saaray warqad uu ku sheegay inuu xilkii ka qaaday cabdirashiid janan faahfaahinta waxaa soo koobaya yuunis duraan waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in gobolka gedo ee koonfurta soomaaliya heshiis ay ku kala saxiixdaan wasiirkii hore ee amniga jubbaland cabdirashiid janan iyo wafuud ka socota dowladda soomaaliya wafuud hordhac u ah wafdiga dowladda ayaa gaaray gobolkan si gaara degmada doolow waxaana xubnahaasi ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta cabdiraxmaan caladaale iyo wasiir dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada cabdiraxmaan dheeri iyo saraakiil kale oo dowladda ka tirsan wasiir janan oo wata ciidan badan iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray maanta deegaan u dhow belada xaawo oo lagu magacaabo najax sidoo kale magaalada belada xaawo waxaa maanta ka socda bannaanbax ballaaran oo ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta gobolkaas taas oo lagu soo dhoweynayo heshiiska ay gaareen janan iyo dowladda federaalka bannaanbaxyadan waxaa horboodayay guddoomiyaha gobolka gedo canjeex buula gareed waxaana shacabka bannaanbaxaya ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku soo dhoweynayaan wasiir janan oo muddo gedo ka talin jiray inkastoo isaga iyo ciidan uu watay dagaal halkaasi loogala wareegay sannado ka hor cabdirashiid janan ayaa la sheegay inuu wata gaadiid dagaal oo ka badan sodoomiyey ciidan ku dhow 300 askari dowladda soomaaliya ayaana la sheegay in ciidankaas iyada la wareegi doonto dhinaca kale wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa xilkii looga qaaday cabdirashiid xasan cabdinuur janan wasiirkii hore ee amniga jubbaland wareegtada xilka qaadista ayaa ku taariikhaysan 20-ka bishan maars oo 4 maalmood ka hor xilliga la baahiyey maanta ah wadahadallada janan iyo dowladda federaalka oo muddooyinkii dambe socday ayaa shalay soo shaac baxay waxaana arrintani dhabarjab siyaasadeed ay ku tahay maamulka jubbaland